waa tahay wa ano wanaagsan meel kasta oo aad caalamka nagala socotaa ingiriiska oo sheegay haddii ra'iisul wasaaraha dalka yuhuudda uu yimaado dalkooda in ay xiri doonaan ra'iisul wasaaraha dowladda israa'iil benyamin netanyahu ayaa waxa uu mutaysan doonaa xadhig haddii uu tago dalka ingiriiska kadib markii waaran soo qabasha ah ay u jirtay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee icc sida uu sheegay xafiiska namber toan ee laga xukumo dalka ingiriiska afhayeen u hadlay xafiiska namber toan ayaa diiday in wax hadal ah uu ka dhibto kiis goobi ah balse wax uu sheegay in dowladda ingiriiska ay ka go'an tahay in ay fuliso waajibaadkeeda sharciga ah maalintii khamiistii ee la soo dhaafay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyadda i c c ayaa soo saartay amar lagu soo xidhayo netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca ee dalkaasi israa'iil yo apb galland oo lagu eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhacay karse waddamada xubnaha ka ah maxkamadda caalamiga ah ee i c c oo ay ku jirto dowladda u k ayaa saxiixday heshiis ku waajibinaya in ay ku dhaqaaqaan amarka soo qabashada netanyahu mar la weydiiyey in netanyahu la xidayo haddii uu soo galo dowladda ingiriiska afhayeenka rasmiga ah ee raiisul wasaaraha ayaa diiday inuu ka hadlo sida wax noqon karaan si kastaba ha ahaatee wuxuu intaasi ku daray xukuumadda waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda ka saaran ee sharciga dhinaca kalena naato iyo yukrein ayaa waxa ay shir deg deg ah ka yeelanayaan gantaalada dalka ruushka gaashaanbuurta neto iyo dalka ukrein ayaa la filayaa in talaadada soo socota ay kulan deg deg ah ka yeeshaan kadib markii uu ruushku uu khamiistii gantaalo cusb ku tijaabiyey magaalada dinibro ee bartamaha waddankaasi ukrein khudbadda laga sii daayey telefishinka ruuska ayuu madaxweyne valadimir putin uga digay reer galbeedka in ay gantaalada ridada dhexe ee oreshnik ay ahaayeen mid ay moskow ugu aargudanaysay xukuumadda kiyeb oo ruuska ku riday gantaalada ridada dheer ee ay sameeyaan maraykanka iyo dowladda ingiriiska ka dib soddon iyo saddex bilood oo uu dagaalka ruuska iyo ukrain socdo ayuu dagaalka hadda galay wejigii kala baxa sida uu jibcihii sheegay raiisal wasaaraha boland donald task bad uu yeelan lahaa baarlamaanka yukrain ayaa shalay labaajiyey sababo dhinaca amniga ah oo xidhiir la leh gantaalada ruska saraakiisha militariga yukrein ayaa sheegay inay gantaalka lagu tijaabiyey magaalada dinebro uu gaaray xawaaro sare isla markaana uu lahaa lix madax oo xambaari kara hubka nyukliyerka kuwaas oo midkiiba uu sii daayey lix madbac isaga oo jibcihii la hadliyey saraakiil militeri ayuu butin sheegay in ay bilaabi doonaan wax soo saarka hubka cusub ee ay ukrein ku tijaabinayeen ee markaasi orashnik wuxuu kaloo sheegay in ay sii wadi doonaan tijaabada gantaalada islamarkaana ku ridi doonaan halka ay u arkaan in ay khatar kaga imanayso dalkiisa ruushka